wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland waxay qaranka mas'uul ka tahay in la helo gaadiidka rakaabka iyo badeecadaha oo nabdoon sida uu dhigayo xeer nidaamiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 01/2018 iyo xeerka nabadgelyada wadooyinka xeer lambar 06/2013 si loo xaqiijiyo mas'uuliyaddaas ay wasaaraddu qaranka u hayso isla markaana loo helo gaadiidka wadanka oo badqaba waxay wasaaraddu heshiis la gashay 6 geerash oo loo bixiyay baaritaanka badqabka gaadiidka oo ku soo baxay nidaamka taratanka gudida qandaraasyada qaranka kuwaasi oo gaadiidka wadanka ku sameyn doono baaritaanka lagu hubinayo badqabka gaadiidka sidaasi awgeed waxa dadweynaha Soomaaliland loo ogeysiinaya in dhammaan gaadiidka dadweynaha sanadkii hal mar ay marayaan baaritaanka badqabka gaadiidka halka gaadiidka ganacsiga ee rakaabka qaada ay 6 bilood hal mar marin doonaan baaritaanka badqabka gaadiidka sidoo kale dhammaan gaadiidka cusub ee wadanka imanaya ee kasoo degaya dekedda Berbere iyo goobaha kale ayaa iyaguna la marin doona qalabkaasi igaasi waxaad ka heli kartaa dhammaan geerashada gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland sida Hargeysa Bari Haas BBC Hargeysa Galbeed Al Sharaf Burana ML BBC Burco Anafora An Dora BBC Berbera Alpha Tag Las Anod Haas BBC Sida darteed 15 March 2020 waxa wasaaraddu si official ah u daafuri doontaa dhammaan geerashada adeega badqabka gaadiidka BBC loo soo gaabiyay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo dadweynaha reer Soomaaliland ee gaadiidka isticmaalana ay ka heli doonaan adeega baaritaanka gaadiidka dhammaan geerashadaas muddada 15 March marka laga bilaabo ilaa 15 July oo muddo 4 bilood ah waxaa loo qaban doonaa adeegaas baaritaanka dhammaan gaadiidka Soomaaliland waxaan halkan dadweynaha ugu ogeysiinaynaa in 4 bilood ay ka faa'iideystaan 4 bilood wixii ka dambeeya wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda waxay isku waafaqsan yihiin in aan gaari aan la hubin tayadiisa aan loo goynin warqadda wadamarista ujeeddada aynu ka leenahay fulitaanka arrintana waxa weeyaan sida aynu u yareyn lahayn shilalka iyo sidii aynu u heli lahayn gaadiid nabdoon oo dadweynaha reer Soomaaliland isticmaalaan